wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaan waxaan maqli jiray safarki dana haso maliyad oo sangadayo samakuwara sonno qodwana aksan war bashiir madaxweyne muuse biximiya safray waqlo mugooji cad u tagay warba waa hordaysaniine madaxweyne xasan sheekh baris isbu ka dagay baa la yiri ingiriiska waa uu si gudba haya baa la yiri qaramada midoobayna wuxuu ku amri doonaa baa la yiri una qabateen toob ka deenay Soomaaliya ka qaadaan hay'adaha caalamka sida bangiga adduunka iyo IMF taa wuxuu ku qasbi doonaa baa la yiri in laga cafiyo deynta Soomaaliya war bashiir oo gulwadeyntaad waa fogaatay heeskaad sheekada ku bilowdaan ka ogaaday inaad murad leedahay ma isku shandayntii baa soo dhaw boo wani bilaash ku shaqeynahay aad aragtay war bashiir oo waxaad helayd badaniya ku qosanayay khudbadu maanta baarlamaanka Puntland u jeediyana waxa uu ku sheegay golaha wada tashiga inuu shaqo kulahayn sababtoo ah ay dastuuriga maahan u yiri xasan sheekhna wuxuu yiri dawladnimadii Soomaaliya burburinaya deyntana waxba yaan la ka cafinin u yiri warba wanaama taqaanina saas uu dawlad ku dhisaaya war bashiir oo war ma haysiday ixtiraafkii nidaamii baa laalay wuxuu la yiri khaatuma Puntland bay ka tirsan tahay dawladda Soomaaliya kaliya go'aan kama gaari karto ee Soomaaliland hadaan nahayna hadalka dani waa soo dhaweynayna marka waxaan ku oran lahaa dawladda Soomaaliland maxaa lagu diidan yahay dadkaygu haduu tashaday maxaa loo daba socdaa warbidlan warkama haysaane ciidamada taabacsan mucaaradka ayaa shiray maanta waxayna dhahayn doorashada Puntland waqtiga loogu talagalay markii la gaaro hadii ay dhici wayso oo sidii loo qaban jiray si aan ahayn loo qabto wixii ka dhaca madaxweynaha dhabarka u ridanaya war anigu waxaan maqlaa Yaquub Siyaadoole 8 January hadii la gaaro madaxtooyada maqaayadan ka dhiganayna hadaan rabna anaga iska leh marka ciidankaas ma Yaquub oo kala taliyo ah warba Puntland garabeed ayantaas si wax ka yihiine caasimada garow aan rabnay Soomaali oo dhameeyay hadda caasimadu ahaato qolad gooni inay tirada anaga sarabna ka yeelin hadii qalad weeye madaxweyne denina wuxuu wada waa dimuqraadiyad marka waxaan oran lahaa ku dayo Puntland ku dayo sidee dawladdeedu tahay warbashiir dar Puntland war kama haysiday nabad doon abuun Cabdullaahi Maxamed Jibriil oo la hadlay madaxweyne deni wuxuu yiri cad ka laacay meel dheer intaad u cirba taageysid marba adigu cayntaad lahayd cayir ka noqotaa calooshaada gali boobku yuu kula cudoonaane afis male naf u baha surkiya cunaha gaartay asiiskii rabina kama aqbalo toobad cilideede ninkiisa aqiida la garan kariyo culuma diimeede abirtoolashada formaajo shalay ku ciladeeyneysay cankeedii baan doonayaa cid ugu taageerta waa waxaan aqligu qaadan karin lagana ceesay cirka kaaga dhaw beeg inaad nagu camaysaabu yi ariyadaha samigay abdullaba waxa uu yiri oo cad eediyo ku tal cirka waa awoles ku eeliha cad eediyo ku tal cirka waa awoles ku eeliha way gu ciirsante taladu ayn wareeg sante hadana idii ciisay socodke allo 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 ciilka iga bixi miyey maraysa boodani waxay ka maraysa inaan dubiyo maanta iyo inaan dib ugu soo laabto labada darbay taagantay haatan kala doorta waradaysaasta adkaan oo ku xunaa ama ku ciidiyo xoon saga dhigi way war ku qabso ku qadimaysid xitaa waa jirtaa odaga hal sano oo samarsiin ma loogu daro warba mucaaradka Puntland waa dad falan oo halbid bay ka doodayaan war abaan adra wuxuu yiri hadda kor Allah u naxariiste maqal waxaan ku haystaa muslimkii iyo waraabaha madmadowga tuunkii iyo mashaqada dhaxta Allah inay tahay ismaan dhaaf moodaaga xooluhu marka ay la kulanteen muuqiisa aragtay cagaheeda maasha asna wuxuu majiiraha uga daba maleegtaa cilmi maganta baadida ismaqiiqidiisi iyo mintidkii dadaalka hadba muruq u siima ee maxuu sameeyaa ilkaha umidigo micida u gacanay war waxa kale la yiri halkaad caagaha saar leed waa inta la seegta ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray war abwaan qasimada koor wuxuu yiri ilaahay sidaan ka arki jiray waa ku socotaa siigada ka haysa rag bay sababi doontaa ninkastoo salaan dheer u baxa siibasho xig war kala maanay war ma haysanay xilimaan barkad batuun oo la hadlay madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu yiri waa
markii ugu horeysay wasiirka arrimaha dibadda iyo ku xigeenkiisa iyo kiisii kale isku mid yihiin waa markii ugu horeysay wasiirka arrimaha gudaha iyo ku xigeenkiisa iyo agaasimihiisa ay isku reer yihiin waa markii ugu horeysay wasiirka caafimaadka ku xigeenkiisa agaasimihiisa iyo qaar kale oo badan isku qalo yihiin haddana waa markii ugu horeysay wasiirka waxbarashada ku xigeenkiisa xildhibaankiisa wuxuu bay isku qalo yihiin de markaa wuxuu yiri wixii oo dhan isku reer bay noqdeen warqalo warka barqad batun ma aadan fahmine wuxuu yiri madaxweyne wax badan baan rabay inaan kula kulmo waa ii suurtagal weeysey xaaladda dalkuna meeshay maraysa waad u jeedaa gacanta inuu ka buxuuna halis u yahay hadda maanta qalinkaaga dalka uu heliyo yiri hadii kale qarankan Soomaaliland sheegaysa inta naga dhaaftid mamlakatu muuse bixii u bixi baasha warba hadda muuse ma waxay ka maraysa ma hayo mana sugaayo imana magne marayo sidee buu xilku maskaxdiya qalbiga ugamirmaya warbashiir Soomaaliland waxba ka garan mayside nidaami dhagamale haduu malag dhawaaqe magansaday wadkaygi wartaliye hore booliska Soomaaliya general Xijaar oo Xamdi Maxamed kadii wareysatay wuxuu yiri doorashadii dhaweeyd ee Soomaaliya sidaan u qabannay oo booliska Soomaaliyeed u hirgeliyay adduunka hadda wax ka barta qubura badanina way la soo xariiraan oo waan siiyaa casharkaas horta waxaan u baa general Xijaar inuu sameeyay ku sheegin wuxuu sameeyay wax cusub oo adduunka laga aqoonin inay ahaayeen baa adduunka haday waxba kala bartaa habeen saacad gudahooda laba jeer hadlay ma sheegay wartaliye ha sheegin baaba yiri ha sheegine muxuu sirtay wixii la soo maray u sheegay warba general daba gala ma ninka hadlahaya arriyadaha kala maanay war ma haysiin geedki shabaab la dhahay jira qayaana cusub uu keenay macaawisle iyo ciidanka iyo cid kasto la dagaalamaysana waa ku wargeli haynaa ka digtoonaadeen dagaalkii ka dhacay shala iyo durraad jiciibow macaawis iyo macaawisleedana waa soo qaateen calanka Soomaaliyana waa soo xirteen kadibna Soomaalidu waa istaqaane taliyayaasha macaawisle iyo ciidamada dawladda ay la hadleen ayaa koo isaga dhigaya inay macaawisle caadi yihiin hadda hebel oo xaqay ka xigaan iyo hebel oo waa kuwaana ka dhacday ka kadibna halay u toogteen buuga nagar qaba waa nagar batayo maalin banuuxo iska dhigaahe hal laga dhifoonaado dugmana hal la lahaado waa ruux magaal ismaris ba maalin banuux iska dhigaya cadawga noo dhuntayo waxa iska soo dhigtaba dhaayaha kugu foorano dhalar kale nama khaldeysi ninkii dhumaanaye dabarkiisu muuqde dhaqsalo ogaada sidisi ka dhigantiin maxaa loo dhiway waa ruux kale la yiri ogow dhumashada qaar u dabar ku muuqda wadibi yahadimi waqlo waxa kale la yiri dhaqaaq joog sigeega dalan ku ilaayaabe walaa kul hal ciidan iyo shacab waxaan kula talinaya anigu sheekada shabaab wada waa dhumashow ilmuhu ciyaari jireen hadba dhinacayna ka iimaanayaan hadba dhogorna way soo yeelayaan awlna waxay ahaayeen bahal dadka dharkiiso kala wata maalinba nuucin soo xirtaana wax u diidaaya male marka bahal intii la yaqaan iyo kuwan la aqoonin bahal iska jiro ninkii uu dhunta dheef shirka dabarka toogaashu dhowa ninkii uu dhunta dheef shirka dabarka toogaashu dhowa ahora loo yiri war abdullahi wax kale ka maqla jiray doofaarkii nin dabaana weyn ka daaqa beerta waa dabal war kale maani war ma haysiin beelihi ku dagaalamay shabeelada dhexe ciidan culusa la kala dhaxdhigay amarna waa la siiyay ciidanka cid kasto oo had gudub samaysa hubka ka dhiga la yiri amarka cidii gadiidana meeshay taaganta ku toogta lagu amray hadda waxa la rajaynayaa dabka waan hadii lagu kala baqtiin waayay awood ciidan in lagu baqtiyo waxa kale la rajaynayaa haday ganacsada tahay haday siyaasi tahay haday shabaab tahay intii ku lug lahayd dabkaas oo dhanka raadinaysay in ayagana midba meeshiisa loogu tago warba ciidanka beelaha kala dhaxdhigay madaxweyne Shariif magalada tashade haday war waxa kale la yiri diinta ay qiyaaniyo si kale ugu qaraabtaane quraanka iyo waxay beeniyeen qowlkii nabigiye waa duul ilaahay qaribay iyo qawaarij al shabaab qandhiyo waa xanuun qoorta noo galay qarni hore rasuulka ka digay sida qiraalka ah inta ay qawaarijta xumi qaarad nala joogto inta ay caruurteena qalan wali aan qaan gaarin inta ay dhalaan iyo qof weyn qoorta ka jareeyso inta ay qabiir iyo haldoor naga qisaasayso inta uu dad qaaliye shabaab qalad u leeynaayo inta ay qarax ku dilayaan midkii noo yar hana qaada soomaalay gunimo qasaba noogu qoran meel qaburaha intii ilka looga qooday shabaab qalad ku dilaya qiyaas kara ya qiyaas kara intu qalad ku dilaya qiyaas kara Premier World waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha ku dhig